moogtahay amar la dul dhigay urur siyaasadeedyada 14-ka ah ee waqtigan xaadirka ah ku loolamaya gudaha Soomaaliland. Muxuu culays ku keeni karaa amaradan ay guddida doorashooyinku soo saareen kuwaasi oo ku aadan urur siyaasadeedyada? Maxaase keenay waqtigan xaadirka ah in la amro urur siyaasadeedyada ah oo 3 gobol ay u hareen hirdankooda? Warbixinteennana ayaynu ku soo koobi doonaa qodobadaasi. Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka socday doorashada ururada iyo asxaabta badan taasi oo 3 gobol iminka ay u harsan yihiin. Waxaana urur siyaasadeedyadu ay ku sii loolami doonaan meelaha aanay madaxtirsiga ka samayn ee Soomaaliland ka mid ah. Wejiga 3-aad ee doorashada ururada iyo asxaabta badan ayaa ah mid xamaasad leh, waxaana ay hoggaamiyeyaashu kala degdegsanayaan taageerayaasha. Sida cududda la isugu muquuniyo ayaa codkana la isugu muquunin doonaa, taasi oo ay sii wadarosayaan xildheereyaasha siyaasaddu ururada soo bixi doona ee wejiga 3-aad ka soo gudbi doona. Guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa amar durligay 14 urur siyaasadeed ee waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ka jira, waxaana ay sheegeen 1000 qof wax ka badan inaanay ku soo bandhigi karin magaalooyinka Ceeri Gaabo iyo sida oo kale Laascaanood. Iyadoo ay ahayd markii hore ninba taagtiis ha tallaabsado, ayaa tani waxay noqonaysaa amar culus oo ay duldhigeen guddida doorashooyinka urur siyaasadeedyada Soomaaliland. Amarkani ayaa ka farxiyey ururada qaarkood, hase ahaatee qaarkoodna ah ku noqday taageerayaashoodii caqabad maadaama ay kun wax ka badan ku haystaan goboladaasi. Guddida kala saarista ururada iyo asxaabta badan ayaa waxa amarkan ka dambeeya ay soo saareen sida ay ilo xogogaali nagu soo simeen gobollada bariga Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Sool ayaan kun wax ka badani aanay ka qayb qaadan karin isu soo baxa ururada maadaama uu ku yaallo xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Maadaama dalka ay Soomaaliland deriska yihiinna aanay xaaladiisa xasilooniya deganayn, dowladda Soomaaliland ayaa waxa ay ku haysaa il gaar ah ammaanka iyo xasiloonida. Iyadoo ay tahay tan ay ku soo caana maashay, ayaa waxaa ururada si gaara loo faray inaanay kun wax ka badan ku soo bandhigin gobolladaasi. Waxaana amarkani uu la dhaqangelayaa iyadoo 3 gobol una ay ka harsan tahay madaxtaabashada doorashada ururada iyo asxaabta badan ee Soomaaliland. Tani ayaa farxad gelinaysa hoggaamiyeyaasha qaarkood oo aan waxba ku hayn goboladaasi, halka ay qaar kalena caqabad ku noqonayso maadaama ay taageerayaal badan ku lahaayeen gobolada bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Warbixinaheenna dambe ayaynu isu taagi doonaa urur siyaasadeedyada ay caqabada ku noqon doonto iyo sida oo kale kuwa ay farxad gelisay ee waqtigan xaadirka ku loolamaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.